warshada Ceyn Raxma waxa ay ka mid tahay warshadaha qadiimiga ah ee ku yaalla degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warshada shaqooyinka ay qabato ayaa waxa ka mid ah shiididda bariiska iyo kala saaridda, iyadoo beeraley badan ay keensadaan bariiska si ay ugu shiitaan isla markaana ay u qaataan isagoo nadiif ah. Beeraleydan ayaa waxa ay ka kala yimaadaan tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Mahaday iyo magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle, sida uu sharaxayo Nuux Sheekh Xaaji oo isagu ka yimid tuulada Bayaxaw ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana sheegay in loo qabtay adeegyadii ugu tagay degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar aan wax ka weydiinay dalagga bariiska ayuu inoo sheegay inuu gobolka ku sii yaraanayo bariiska, taasi oo uu aaneeyey in dawooyinka bariisku ugu baahan yahay beeraleydu ay awoodin. Taas beddelkeed hay'adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh beeraha ayuu ka codsaday in la garab istaago beeraleyda si ay u kobciyaan wax soo saarka bariiska. Nuux Sheekh Xaaji oo ka tirsan tuulada Bayaxaaw, beeraleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar, waxaan ahay beeraleyda ee bariidka tacabta ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan ka mid nahay dadka aad bariidka u tacbo. Bariidka dhowr nooca u kala baxaa, bintu kuwaatare noocyahaas u kala baxaa. Bariidka ugu fiican waa kaas. Marka waqtigan hadda oo lagu jiro bariiska, waxaa nagu qaali daawooyinkii bariiska lagu shubay sida yureydi oo kale, TSBD oo kale. Marka waxa uu ku dhow yahay haddii beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe nahay oo soo saarida bariiska noo lagu yaqaan, bariiskii waxa uu ku dhow yahay inuu gobolka Shabeellaha Dhexe degmada Jowhar oo ka daba go'o. Waxaa keenaya bariiskii waxa uu u baahan yahay daawo, ilaa daawo la'aan ma soconayo mana dhalaayo. Marka waxaan ku ogsaneynayaa hay'adaha oo deeqaha bixiya ama daawooyinka bixiya sida FAO oo kale, in daawo nala siiyo, yuree nala siiyo, TSB nala siiyo, xataa beeraha cagafyo nalaga kaalmeeyo, wax soo saarka ayna markaas waxaan umaleynayaa inuu kor u kaco oo suuqgeyn fiican helno. Ani hadda waxaan ka imid tuulada Bayaxaaw, ayaan kasoo qaadi makiintaan keeni, bariis aan ku shiiti, haddaan gatay lacagta hadda waa ka gacantaan ku haastahay. Waxaan u socdaa hadda inaan shidaal sii gato sidii oo beerta wubigii hoos u dhacay, sida beerta matoor oo ku saaro oo bariida ugu yaal oo haddana sii bambeeyo. Laakiin bariidka maanta daawadii ayaa nagu qaaloowday. Saleebaan Xuseen Banaani oo ka mid ah shaqaalaha ugu sarreeya warshadan ayaa waxa uu sharaxay adeegyada ay beeraleydu u qabtaan. Waxa uuna sheegay in warshaddu ay leedahay qeyb beeraleyda loogu keediyo dalagga bariiska si aanay u saameynin biyobaxada soo noqnoqotay ee saameysa tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Anigu waxaa la yiraahdaa warshadda bariiska uu leeyahay, warshaddu waxay u furan tahay beeraleyda. Waxa uu koray Mahaday, Mahaday, Bool Axmed, Sabuun, ilaa inta tuul kastoo bariis lagu tacbayna ma laha. Intana waxa uu koray Maagay, intaas waxaa laga tacbaya bariis. Waxay hoos imaanayaan warshaddan say inta adiga soo qaataan oo macnaha inta ku marsadaan ay u qaataan ila tuulinka biyo baxa jirto xilliga bariiska deerta. Sharif Shuruya Xaashi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar. Isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan, waana qiimenimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajle tahay, ka faa'iidayso fursaddan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka Al-Caasima.